مشروع حوجينتو قويسكا يا لغدا فري مغالا دا قبيلي اي حرنتو قبالكا قبيلي وحانا مشروع عاسي كفايدي صندونا كنتون قويسو يكولا ما يهين صدح بقول يتطبع الرورا او اغونا او لغا صدح حلي قدها مغالا دا قبيلي سيكور لاغو قادو داريالكا عرورتا اسلامر كاسينا يوبد كاسيو قبر باران ديگان داريالي وحانا مشروع انيمال قلين ايا حايدا صوص او انت بدن كشاقيسا الى لنتا ايا داريالكا عرورتا او مركيو قوريسي حافيس كفرات قبالكا وحانا قوبتو كاها مناسبة دافرك مشروعاني بدا صاحب كوبلكا غبيلي مايركا مغالده غبيلي كخيغينكا مايركا خيلبانادا اقلكا كولها ديغانكا يسدويش لامها وسارادها غوبلكا يا بادي غوديدا حافدها مغالده غبيلي وحانو غورن هلكاسي كادلو فافاينكا بخييه مشروعاني صليبان اسماعيل محمد مدح مشاريع دهايدا سوس مناسبه دين ان وحي دارنتahay اني مانتا خاديكا كاجرنو مشروع عصب وهيدا اس او اس امبا سوس ay ku soo kordhisay gobolka Gabeel waa mashruuc saddex sano soconaya insha Allah laakiin waxa weeyaan wax la mid yahay mashruucyada kale oo aanu ilaa 2008 dii ka wadnay magaalada Hargeysa iyo Barbara waxaan aragnay mashruucyadaas inay yihiin mashruuc wax weyn ka taray dadkii la shaqeeyay wax weyn ka taray kor u qaadida nolosha dadka danyarta hooyooyinka jilicda san agooma oo ay awoodeen inay dhaqaale ahaan isku filnaadaan dabna daryeel fiican oo wanaagsan ay u fidiyaan caruurtoodii haday noqoto dhan waxbarasho mid caafimaad iyo tarbiyadeedba waxaanan maanta aad ugu faraxsanahay in ay hay'adda SOS si rasmi ah xafiis uga furatay gobolka Gabeel sidoo kale waxa halkaas ka hadlay Xamse Cabdullaahi Yoonis madaxa mashruucan mashruuca activityada uu waaweyn ee la qabanayo waxa kamid ah in faamiliyada waxa weeye xaqi dhaqaalaha laga taageero marka leen xaqi dhaqaalaha laga taageero waxa weeye in faamiliyadii marka la doorto ama qoysaskii ay fikir ganacsi la imaadaan qaarkood fikrado cusub ay la imanayaan qaarkood hore waxu sii wadwadeen maraa qorshaha ay la imaadaan ayaa lagu maal gelinaya waxa jira qofkii inta lacag la siiyo lama oranayo businesskiis ka wado laakiin waan ku daba gali doonaa aqoontiisa maamulka waxa weeyaan ganacsiga ayaan u bari doonaa kolba caqabadaha ka hor imaada ayaan la xalin doonaa sidoo kale waxa halkaas ka hadlay madax dhaqmeedka uqaasha iyo xildhibaanada aqalka gudaha deegaanka oo soo dhaweeyay mashruucan hay'aduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay intii soo jiiday halkan keentay intii la shaqeysay intii wax la soo xushay intuba aad bay u mahadsan yihiin iyo golaha deegaanku iyo gobolku madaxdiisu aad bay u mahadsan tahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'ada SOS madama ay markii uu reesay Gabeel ay timid 300 iyo saayid qof ka qoodanayso waxna bari doonto insha Allah wax qabadkeedana ayna ka hor dhacayn maanta dib insha Allah aynu kala socon doono hol hadaan gacanta kala baxayn sida hay'adaha kale intay mar yimaadaan way ka yiraahdaan hadana aanay laabanayn ee wax qabadkooda muddo dheer wadayaan aad baan ugu mahadnaqayna geedimiga hadii meel lagu beero geedkaas debiyu baahan yahay oo badkan marka la leeyahay waxa loo qabto runtii SOS waa hore way ula soo shaqeeyeen wasaaradda laakiin Gabeel inay timiday unbay maanta ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay mashruuca ay maanta ka fulinayaan qoysaska kor loogu qaadayo ta ugu yaray maanta badbaadin kartaa waxa weeyaan caruurta derbi jiifka markuu qoyskii ka burburo dibadda u soo baxaysa marka waxa leenahay aad iyo aad baan wasaaradahan soo dhaweynayna wixii sidii aad uga baratayna wada shaqeyntiina waad naga heli doontaan kaarima bulsho ahaan nasi qadarin leh oo karaamayn ayaan wada shaqeyn doona waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayna hay'adda SOS oo nuu bognay mashruucan sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay dadka masaakiinta ee liita khaasatan agooma ay wax uga qabanayso una caawinayso una xoojinayso mashruuca magciisu yahay xoojinta qoysaska waliba degmada oo ay fulinayso hay'adda SOS waan soo dhaweynaynaa runtii waan uga mahadnaqaynaa hay'adda SOS in ay maanta mashruuca bulshada u danaa ay taadhiiso oo waliba gobolkii Gabeel ay keento caasimadiisi aabka SOS ay hawshan u wado oo waxa weeye marka psychologyan xitaa la eego qofkii oo gurigoogii jooga in laga warhayo aqoontiisa ama waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa intaba soo gurigoogii joogan qaloonayn
أنا واحد وفائدة أذيات مهمة هو. قبل قبلين وحال كاسك على ما يرك مجال ذا يبرز صاحبك قبل كقبيلة. وغرين وحنصي شرف يمل جلو سودوين هاي الدصاص أول شقوين تمبريرية وقبل شرتي لكن هنا يصير رسمي يمر كيوجه الرئيسي قبل كفر تحفيز إسلام أمريكا أنا مشروع قبل هذا وأمر كيوجه الرئيسي مع ملاهان أدي أدبان رنتي سودويننا مشروعنا سشرف لنا سودوين مقالة اللفتة دنا كان يكوى كلابوي كصعدة ويهاي ذي نجع عونيا ولقو تارجت قرينا يا سيدي بيلاحظ يا أرمها كل دونة مجتمعين النجع جاية أينو كوكو فرقرين كرنا باهيها أرمة فربضان لنعيا كل دون بدولة دويا دا نمبر ونا لكن وحي دولة دخسوا حلو حلو بهاي إن هايدها عالمي وحينك تاغيران سيدا صو صو خلي هايدها محلقة دوح العقد هو بحنصا إن كنتون أما صدح بقول إيا تدبا أغون أو آن نلوشو دا دبولي كرين العقد هالا سياسي نلوشو دا كاروغو قعضا أن آدي آدوغو دردار منا إن دادكا مشروعك فايدي سنية أي نغضان دادكي لوغو تلقالي هنتي مشروعان ومشروع آد لوغو بحنا oo runtii bulshada intii ugu jiraysanayd oo ay ka mid ahaayeen agoontu in qoysaskooda la xoojiyo oo laga taageero xaq dhaqaale si ay iyaguna u horumariyaan ilmihii agoonka ahaa xaqii waxbarashada xaqii caafimaadka iyo xaqii akhlaaqiyadka bulshada labadaba mashruucani anagu hadaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada runtii waxa noo tahay farxad in kuntum qoys oo 307 caruur ah ay runtii helaan daryeelkii ay xaq u lahaayeen bulshadeena marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa saraakiisha ka socota soos iyo hay'adaba way la xajiyay telefishanka qaranka Soomaaliland.